بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور وهذا قال بقول يسديت يسديت إنك قيبت قلب عيدك أورك أسنم أو مالين تاسي كديار جروبين ما شاء الله يراهدو بلي سمتر أيان عيدنا أم غنين rag iyo dumar sida aad daawanaysaan waxa ay heegan u ahaayeen in ay gacanta ku dhigaan magaalada Hargeysa oo muddo dheer aanay midkoodna arkin waxa iyaguna caawinayay ciidanka ururka SNM maalintaasi oo si hagar la'aana oo jibeysan u soo raacay dadka intii haleeli karaysay ee reer miyiga ahayd iyagoo aan qabin wax tababar ah jibada ay ku soo galeen ciidanka ururka SNM maalintaasi iyo jawigiisu aad ayuu u sareeyay waxaanay filayeen guul degdeg ah iyo niyad wanaagsan taas oo markii dambe markii la isla soo galay magaalada Hargeysa ay si weyn u muujiyeen hadaba ciidanka ururka SNM mujaahidiintii qaybta galbeed ka soo gashay waqtigaasi oo 23 May bishii 23 May sanadkii 1988 soo galay magaalada Hargeysa sidii ay isu dardaareen iyo aayadihii quraanka ahaa ee markii ugu dambeysay ay akhristeen daawasho wacan يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون inaga soo horjeeday ee Hargeysa deegaanka iyo deegaanadeed oo aan mar ahaan lahayn ee runa xogta waxaa laga helay rag badan baa jiray oo saraakiil ah oo isaaq ahaa oo dhex joogay cadowga hase yeeshee rag kala wareegsan kala calool adag kala kala shaqo badan waxaan
aadiyo aad ugu dacaynayaa una maaha maqayaa ninkii isagoo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga somaliland geeriyooday ee xafada khaladka ah ee ciidanka inan waardiya kaga dhacday gaarisa ku dhintay maxamed abu cali wuxuu ahaa madaxa howlgelinta gaaskii hargeysa deganaa gaaska labaad ahaa ninkaasi warka sugan ee cadowga ninka qura ee na soo gaarsiin jiray buu ahaa waxaa soo raacay shiine oo imika ah baandulaha maxamed cabdi bisa oo isagu waliba wuxuu dheeraa markii aan soo galan isaguna soo xoogay oo yidhi dhowr baabuur oo waxaan ayaa anti aircrafta markaad soo gashaan waardi ku rajay sidii baan kaga dhaweeyo baabuurtaas oo afar ama shan ahayd oo mfod ahayd oo taalle halka kaydka biyaha arurdambe uu la soo wariyay maxamed calina ninkaasuu ahaa warbixinta sugan habeenka aan soo galaynay warkaan kusoo galay iyo xoogta cadowga si dhawa usoo ururiyey oo isku hadlay oo khatra badan u galay rag badan oo maanta nool ayaa la joogay hargeysa markaa oo aan la soo xidhnay oona sibdaro aanay ka suurto gelisaysa ka suurto gashay oo waxay ka koobnaa cadowga hargeysa degan ayaanu ka hornay maalinta gaaska koowaad labaad wuxuu ka koobnaa gutada shanaad oo deganayd gabiley gutada labaatanaad oo dhagax madooba deganayd gutada kontonaad oo gumburaha deganayd gutada sideedii toddobaatanaad oo balashira deganayd iyo gutada lix boqol iyo koob iyo lixdan ee madaaficda goobta gaaskaa waxaa xoojin u ahaa ururka lix iyo tobnaad ee taangiga oo gabiley deganaa iyo hurin madaaficda dhanka dayuuradaha toddoba iyo soddon ah oo gabiley degan intaas waxaa koobnaanta guutooyinka geli mayno waayo wakti badan baa lagaa lagu haysan guuto waliba waxay ahayd imka aan way qoran tahay ciddii taarikhda qoraysa haddii aad laydhahaa iyo anigu walo taarikh qoraya uu diyaar uu furaya dheergii uu ka qorto guurtada labiyo labaatanaad dhagax madooba ayuu degaray sidaan horta soo sheegay markaa geli mayno guutooyinka gaaska kale ee ku xiga wuxuu ahaa gaaska waxaa ku xoojisnaa guud ahaan gaaska labaatanaad hargeysa deganaa waxaa ku xoojisnaa lix qori oo qoryaha b m k saddex iyo tobanka la yidhaahdo saddexdaas oo gumburaha iyo gabiley kale yaalay mid lix qori oo gabiley yaalay oo saddex iyo tobana oo ah qoryaha la yidhaahdo b m saddex iyo toban stalin orga waxaa kale oo lagu xoojiyey b m koob iyo labaatan xoojinta gaaska labaad waxaa ka mid ahaa urur taangi ah urur kamid ah lix taangi lix iyo toban taangi oo ka koobna ururka lix iyo tobnaad ee taangiga oo ka koobna afar iyo afartan taangi oo kala ahaa taangiga t shan iyo konton iyo afartan iyo shan oo dhammaantood deganaa gebi ururku wuxuu ku qaybsanaa gaaska labaad badankiisuna wuxuu joogay gebiley oo ahaa deegaankiisa ciidamada kale deganaa hargeysa taliskii qaybta lix iyo labaatanaad waa taliskii markaa hostiale morgan wuxuu ka koobnaa ururka booliska dibley dadkiisa waxaa ahayn boqol iyo toddoba iyo labaatan ururka sancada dadkiisa waxaa ahayn saddex boqol oo qof ururka dhismaha wuxuu ahaa laba boqol oo qof ururka hoosada gaadiidka wuxuu ahaa boqol iyo konton qof warshadda kabidda waxaa joogay saddex boqol oo qof ururka gaadiidka waxaa joogay shan boqol oo qof ururka sahanka laba boqol iyo konton ururka hawsha boqol iyo lixdan ururka naafada ilaa lix boqol oo qof taliska qaybtu toddoba boqol oo askari oo ciidanka u qaabilsan gurmadka ururka isgaarsiinta oo laba boqol oo nin ahaa dugsiga madaaficda goobta oo ilaa boqol qof joogeen intaas waxaa ahayn intii joogtay meesha lahaa taliska guutooyinka madaxa bannaan guutada ninety seven oo ciidanka lugta ah guutada shan iyo lix iyo lixinaad oo madaaficda dhanka dayuuradaha ah iyo guutooyinka kale oo ku xoojisnaa qaybta lix iyo labaatanaad waxaa intaa dheeraa saldhigga ciidanka cirka dadka ciidanka cirka markaa ilaa saddex boqol afar boqol oo qof bay ahaayeen dayuuraduhu saddex miiga dheeraha la yidhahdo sagaal iyo toban ayay ahaayeen iyo hal c three ah duuliyaashu waxay ahaayeen duuliya xirsi mareexaan mursal moofo yuusuf yare khaliif kuwa ku duulaya diyaaradda garaacay
haddii aan ku soo koobo taliyaashii ciidamada intaas waxaad intii halkiis deganayd gaaskii koowaad oo deganaa meesha laga doorana oo intaa in leega gaaskii elektronaad oo deganaa cadaad oo intaa in leega gaaskii deganaa burco oo intaa in leega marka halkan waxaan kaa siiya sawir xoogga dadka ciidamadiisu ay lahaayeen lugtoodu intaa waxaa dheeraa ciidankii booliiska daraawiishta waxaa inta markii sii xoogganaa ciidankii nabad sugidda gabarjebinta hangashta guurwadayaasha bal haddaba daawadayaal iyada oo caawa oo kale ay ahayd habeen ay si weyn ugu talagaleen mujaahidiinta aad daawanaysaan qaar badan oo ka mid ahay inay geeriyoodaan amaba dhammaantoodba ay ugu talagaleen in ay u geeriyoodaan ama u goodgalaan xoreynta dhulkooda hooyo maxaa keenay in ay ciidamada ururka s n m isku soo tuuraan iyaga oo miidaamo ah magaalooyinka waaweyn ee dalkeena jamhuuriyadda somalilan maxaa ku qasbay su-aashaas iyo waxyaabo kale oo keenay in ay u soo gudbaan ama soo galaan magaalooyinka waaweyn waxaa inoo sharxaya mujaahid cabdiraxmaan aw cali faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye siyaasaduhu dowladaha waxayna dowladdu saaxiib maada daa'ima siyaasaddu ama dowladdu saaxiib ma aha dib ha loo noqdo aniga iyo ibraahim yaa markii horeta waa oo isugu jira dhowr nooc dhuumahooda mid 130 millimeter ay tahay dhuuntiisu 58 millimeter 100 millimeter 120 millimeter iyo wax lamida 6 baabuur oo isugu jira b m 21 iyo b m 13 oo isugoynteedu ay ka dhacayaan iraaq 150 dhuumood 6daa qori intaa waxaa dheeraa madaaficda lidka dayuuradaha Zu-37 mfood oo gaaraya iraaq 50 dhuumood dhinaca hawada waxaa jiray 3 diyaaradood oo mid waliba 3 jeer min saacad maalintii ay rusheynayso isugeynta diyaaraduhu 9 saacadood bay maalintii rusheynayso intaa cadd soo jeeda ilaa diyaarad meel dheer kaaga imanayso maaha garoonka ka degay saarka soo kacaysa waxaa magaalada ka soo dagaal galay oo lagu soo jeeyay 25 taanki oo magaalada dhexdeeda ka soo dagaal galay ciidanka lugta ee cadowga wuxuu u qeybiyay calasotar maalinta 8 guuto oo jabhada u badan guutadii horyaal iyo guutadii uu watay ninkii la odhan jiray guutadii soomaali waqooyi galbeed dambe la baxaya tu abooya iyo kuwa kale bal ka soo qaad in 200 dhuumood oo mid waliba gumaceedu wax ka dila 100 mitir isku celcelinna garba siman loo soo dhimay lagu soo jeeyay magaalada 17 kilomitr marka aad isku celiso magaalada 30 kilomitr ayay burburiyaan dabkaasi oo aanay quraanji ka baxayn waayo marku metr celan ku dhaco 100 mitir wax ka dilaya kii kale waxaa loo jirsiiyey 50 mitir labada fac dhexdooda wax ka noolaan karaa ma jiro magaaladana cabirkeeda waa lahaya sida shabag ayaa lagu soo jeeyay waxaan loogu talagalay wax nooleyn oo ka baxay sida uu sheegay mujaahid muuse biixi cabdi waxaa magaalada maalmahaasi cuskatay duqayn ballaadhan taas oo ay si arxan darro ah ula dhaceen ciidankii niyad jabsanaa ee faqashta oo iyagu micin ka dhigtay in ay ridaan hub wixii ay hayeen kuwii ugu cuscuslaa haddaba iyaga oo iyagu markhaati u noqonaya dembigii iyo dhagarta intaa la ekeyd ee ay galeen waxaa daawadayaal aanu idin jecellahay inaanu idin tusno ciddii mas-uulka ka ahayd oo uu hogaaminayay ama guutadii taangiyada aan idhaahday madaaficda oo uu hogaaminayay dhagarqabihii aweys geedow iyada oo uu dalbanayana waa kan
si kastaba ha ahaatee iyada oo burbur aad iyo aad sida ay xaqiiqadu tahay si aad uga ballaadhan ayay ahayd sidii ay filayeen in mujaahidiinta s n m ay u naafeeyeen cadowgoodii. Run ahaantiina waxaa la odhan karaa boqolkiiba boqol way u fushay hawshii ay uga baahnaayeen ama u soo qaadeen weerarkaas iyada oo ay garab ka heleen dadweynahoodii ay halganka soo gaadhsiiyeen. waxba laysulama hadhin, balse caalamku wuxuu aad ula yaabay awooddii birta ahayd ee niyadsamidu ku dheehnayd ee mujaahidiinta ururka s n m. markii haddaba taliskii fashilnaa uu isticmaalay awood adag wuxuu lahaa iyo wixii uu heli karayayba isugu keenay magaalada Hargeysa, ayaa boqolkiiba sideetan magaalada Hargeysa ay burburtay, islamarkaana labada dhinacba arrini ka baahday. waxa aad u soo baxday haddaba baahidii ay mujaahidiinta ururka s n m u